তাকে আরো জিমারি হরে সো আনগ দকে ইনসিস্ট আন দানি সরাত করে সামা হরিদো বা না সো ওয়ারে ই বান সো ওয়ারে টেকনিক ও তা বাবুর কলে ইনসার হবো সদ্দহ তরে আই সি জি সো বাউ টেকনিকা আ ইয়ো গওয়ারি করে সার সো ওয়ারে মার্কা সরাদ তো করে কাগাই আয়া রসাসা কুয়ার হেলাই ইয়ো সেভেন ইয়ো বা মার্কা গরিও ওয়াইন নরা দাই খসারে মহা হালকা কা দাই খসারে আদি আদু বলারম বা দাই guriya adiga ilaa 20 iyo kow guri ah dulka lala sinay waxana guri xaalad iyo qalab oo laana guraha ku jiray waa la guday waxana waa la dulqaysay waa la qaatay een raashinki iyo qalabkii kale iyo wixii alaabaha waa laga qaatay wixii kale oo la qaadi waayay dab baa la saaray waa la guday guriyeena gawaarida wadada gaari waa la wadada laga qabsaday oo gaarigaas lagu burburiyay een anaga gaari oo laana waa la guday oo isaga maarsay rasaas kale oo dhacay shaqiyaasha iyo waxa saliga dhacay aan dumar iyo ciyaal iyo waxa joogay ma aha cidka laba nin baa ku dhimatay ilaahay ha u naxariisto labada nin baa wax beeray oo ma aha oo nolosha kale oo idin soo weeraray maxaa ka dhintay maxaa ka dhaawacmay haddii qofku markii baa weerar dhaco runta in laga hadlaa fiican qofka dhibku ku dhacday ama laga awood hoonaaday waxba ma sheegi kara anagu waa nolosha ka awood hoonaaday ciidan naga tiro badan buu ahaa oo ilaa boqolleyo gaaraya todoba nin baan ahay waxaan ahay sideed nin laba waa dhimatay oo meesha ay ku dhimatay lixdii kale soo ayaa badbaaday iyo dumarkii iyo ciyaalkii oo adigu waa ka mid ahay yaa idin soo weeraray marka ciidan baana soo weeraray baa tiri maxay yihiin ciidanku walaal ciidanku waa ciidan qabiil ciidan qabiil oo macnaha wax garbaro ah oo aan maarka biraadanka hadda ilaahay waxuu mood isku salladay waa qurun ilaahay ku nagu salladay oo gaar ahay dowladna ma ahayn jamhad kale sana may ahayn laakiin waxay ahayn qabiil maxaad ku cadaynaysaa inay ciidan qabiil ahaayeen haddii ciidanka qabiil awil bay doon sher hanjabaada hore iyo weerar ka horreeyay oo ay khasaas nagu soo weerareen oo ka horreeyay iyo marar badan oo aynu soo weerareen xagga afka dagaal ay nagula weerareen oo xagga afka in baynu jirtay iyo waa iska jira wax iska cad weeyaan hadda iminka meesha baa ku sugan tahay xaalku waa sidee goobtii baan ku sugnahay meydadkii baa la aasayaa oo hadda qabrahoodii la qodayaa insha allahu geeday waxa weeye anaga iyona waan joognahay oo ummad kale ilaahay soo khalqay marka waxa weeyaan waanin ku sugannahay meesha aan ku sugannahay guryihii iyo dhammaantoodna way burbudhay wax allaale wax yaalo ma leh oo wixii hanti ahayd oo leydna waa la guday wix daadiga oo haddee maratay gaarigii hal gaari baa nao iska rogaha gaarigiina waa waal duqaysiye rasaaskaa gudaha looga dhisay marka sidaas wey wax gurmada ma ka hesheen dowladda oo xubno dowladda ka midi ma idin yimaadeen maamulka puntland maya maya xagga maamulka puntland anagu wax gurmada oo ay hadda noo keeneen oo noo jirtay oo ma noogu siiyey ma jirin